nasiib darro madaxweyne dhan oo dalkiisii ka baxay oo dadna jaaliyadiisii aanay soo dhoweyn oo isaguna aanu soo dhoweyn aanu la fadhiisan oo aanu maxaa ahayd la hadlin, horta waa nasiib darro. Waayo maaha wax aynu de maxaa ahayd caadiyeysan jirnay. Daahir Riyaale marka uu baxo maalin kasta uu baxoba jaaliyadu wuu la hadli jiray, wuu la shiri jiray, wuu la fadhiisan jiray. Markaa sababta maxaa ahayd sababtay dee taanku maxaa ahayd ma garan karayno, laakiin waa nasiib darro. Tan mudaharaadkana waxa weeyaan de qof kasta oo bili aadmiya xaq buu u leeyahay inuu wuxuu ka dhiidhiyo ama uu liqi kari waayo inuu shuruucdiisa uu ku muujiyo. Jaaliyadda London, weliba London oo keliya ma ahayn, waxay ahayn gobollada UK oo dhan, Sheffield, Manchester, Birmingham, Cardiff, meel alla meel aan laga imani may jirin. Marka waxa ay ka dhiidhiyeen waxa ay kacdoon shacbi ba halkaa ka dhacay oo ah inay diidan yihiin saldhigan xaaraanta ah ee la doonayo in la xalaalaysto bay ka soo horjeedeen. Runtii waanaanu ku haddaanu wadani nahay waanu maxaa ku raacsannahay sababta oo ah waxa weeyaan saldhigaasu ilaa now heshiiskiisii ma hayno. Inay Soomaaliya ay heshiiskaas oo ay bar ka tahayna dee horta saansaanteedi way muuqataa. Allaahu tacaala abaar iyo maxaa hadiyaha raad iyo aqoonsi la-aan iyo dhibaatooyinkan oo dhan maxaa hay dadka kuma eegaayo. Waxa weeyaan waa wax ay dowladdan Soomaaliland ay galabsatay oo dembi ay ka gashay dadkii ba maxaa hayd abaarahan ay ku dhacday. Sixir barar baa jira, waxay ka qabanayaan ma jirto. Kulli maxaa hayd dowladdii oo dhammi duba bay isku shubeen. Duba waxaan laga doonayaa waa maxay? waxa weyn xaqali qalin yar baa kala weynaaday dadkoodii baktiyaayay, xoolihii baktiyaayay, ummaddii rugmatay, sixir barar cik isku shareeray, xaafado dhan oo aana dabka aana maxaa dhiri la saarin. Intay wixii ay mujtamacooda loo xil saarnaa ay madaxda u ahaayeen ay u dhaarteen ay ka shaqayn lahaayeen bay isku wada shubeen kulligood ba siday wada dhan yihiin Dubay. Waa mushkilad weeyaan. ma Dubay baynu ka shaqaynaa mise maxaa ahayd halkan inu ka shaqaynaa? ma Dubay baa maxaa ahayd ay wasiiro u yihiin mise Soomaaliland bay wasiiro u yihiin? lama garanayoba. waxaanan imakaanaku aanan garanaynba iyay dowladu yihiinbaaban imakaa mugdi nagaga jira. waayo markay marna ay Muqdisho isku qaadaan, mar ay haddana maxaa ahayd Dubay isku qaadaan, mar hayaab iyo fajacan rabbi war bal cagaha isku soo lubadugto halkan bal fadhiisto. waddankiinnii abaaraha ka dhacaya, dadkan baktiyaayo, xoolihii, doorashooyinkii oo foota idinku haysa, war kaale oo dalkiinnii dabal ka shaqeeya baan anaku imika aan ugu baaqayna bal dowladda nolo. horta hal lays weydiiyo dhulkii hadduu qaaliyooba yaa iibsaday, yaa ootay, yaa qaatay? lacagtii laga soo saaray dhulkan lagu iibiyey xaggay martay? dhulkan ma ahan dhul ay dad leeyihiin, wuxuu ahaa dhulkii ay dowladdu lahayd. markaa waxa weeyaan su-aasha lays weydiinayaa waxa weeyaan beerbera meyarkiisi iyo gafanarkii, bal hadday dhulkan ay bixiyeen ama ay iibiyeen lacagtii ka soo baxday inay ku soo dhacdo dadka maxaa ahayd bankiyaasha weeyaan? de waa inaynu helno lacag fara badan oo maxaa ahayd aynu deetana aynu sixir bararkan iyo abaarahan iyo waxaynu kaga shaqayno ilaa imika lama hayo. markaa lacagtaasu hadday cirka isku shartay haddana maxaa ahayd meel kale ay martayba dee lama hayo. maalin kastana waxa la leeyahay meel baa la bixiyey, de yaa bixiyey? de dowladdaa bixisay, yaa qaatay? dowladdii baa qaadatay. qof shiciba oo iibsaday orada soo xer waa dowladduun waxa dubu qaadanaysaa. markaa maxay ahayd markaa la leedahay waa qaaliyowday, yay u qaaliyowday, yay u qaraxday? mid waliba wuxuu leeyahay DP World baa imanaysa, waa dowladda laftarkeedii iyo wasiiradeedii wey waxa wada qaadanaya. DP World baa imanaysaa, dhulkanay iibsanaysaa, way ballaadhsanaysaa, waa inaan jagaanugu sii qabsado. ilaa madaxtooyadii baa maxaa ahayd dhulkii berbera qabsaday oo wada haysto, agoomihii ka wada qaatay. waa kuwan maalin kastaba telefishinka ka hadlaya maxaa ahayd ka ooyaya leh dhulkayagii baa la qaatay. doqonnimo uun dad waxay doqonnimo ku tahay waxa weeyaan dowlad aana dadkeedii u turayn, weliba maxaa ahayd meel keliya focus iyo diiradda saaray. waxaa lagu xasuusanta maalinba qof walba waxbaa lagu xasuusta. waxaan Daahir Riyaale waxbaa lagu xasuustaa, waxaa lagu xasuustaa
inuu maalintii laga helay si sharaf leh ugu wareejiyo weliba uu madaxweynaha ugu qudbadeeyo uu yidhi dal iyo dad midaysan baan ku dhiibay. Maanta dowladda Siilanyo waxaa lagu xasuusanayaa inuu yahay dad maxaa ahayd madaxweyne gobol keliya horta isha iyo diiradda saaray oo baabiyo xaalufiyo maxaa haydin u turi waayey. Waxaa lagu xasuusanayaa inuu yahay maxaa ahayd xukuumad dalkeedii iibisay oo xaalufisay oo maxaa ahayd birtaad sheegaysaa ee ciidii rabtay. Waxaa lagu xasuusan doonaa maxaa ahayd xukuumaddan inay tahay xukuumaddii dalkii iyo dadkii kala fogeysay. Waxaa lagu xasuusanayaa inay tahay dowladdii aastay oo bohol madow ku riday aqoonsigii Soomaaliland. Waxa aynu aragnay dekadii berbere, dekadii berbere dadkii oo dhan waa la soo dareeriyey. Maanta haddaad tagtid Filipiin iyo Masri baa ka shaqaynaya. Dadkeennina cidlay joogaana maxaa ahayd shaqo ma hayaan. Caruurteenni waa shaqo beeshay oo shaqo ma haysto. Dadna waa laynoo soo waariday oo waxa la yidhi kaalaya ka shaqeeya. Waxa weeyaan dee reer saaxil xabadda kaleen u faraya waxa weeyaan horta waa laydin cunay. Oo waa laydin ku fadhiistay. Oo maxaa ahayd waa laydin dulmiyey. Dulmigaasna idinkunba iska qaadi karaa. Cid alla cid kale idinka qaadi kartaa ma jirto. Waxa weeyaan dulmiga waxaad iskaga qaadi karaysaan fartiinaad ku aarsan kartaan. Fartiina baad ku aarsan kartaan. 7-8 bilood baa idinka hadhay doorashada fartiina ku aarsada. Oo haw maxaa ahayd footeynina. Xukuumaddii dalkiinii baabi'isay ee dekadiinii maxaa ahayd shaqo la'aanta idinku maxaa ahayd riday ee cadow shisheeye idin keenaysa ee saldhig idinka dhigaysa ee dintiinii oo dhan rabatay ee maanta warshadiinii sibirkaa meel uu yaallo aana la garanay oo wax kale iska daaya ilaa noobiyadii bixisay oo aana la garanayn meeshii ay martay. Reer berber haddaad raalli ka tihiinna taasu idinkay jirtaayadda ugu rida. Haddaad maxay ahayd naftiinna iyo mustaqbalkiinna aad ka dhiidhiyaysaanna fartiinu haydiin aarto ugu rida. Xisbiga aad isleedihiin waa xisbiga idin hiiliyey ee aad mustaqbalkana isleedihiin waa ta idin dhisi doonta idinka iyo caruurtiinna iyo waddanka iyo ciidda iyo calankaba inshaa allah bidmillah.